بسم الله الرحمن الرحيم كلهم وعن داود يالهلقا وشبكة دورار كاربسين يسو حد كسو رواتان قطبة داو قدور كروني ورار كان دين هنان وحكمي داع عيدا مدامي سونو صليق ملتري لوغا سمينو يميل حدود دلاء احسو مالي لان او قياس تي لحظن كيلومتر وجرتا وحن ديسو قد من دون ناحوك تاوركن كوا دن يو حليغن كيناي دولد فدرال كاه سوماليا هو الرسمي احكا سو سارتي عرمها شدال كاه سوماليا قدوميها قولها أقل كسره بارلمان كسوماليا ومدحوين فرماجو وديري إن باريس دك دك أه وكسميه شرعي وحكا بدل أي كسميهان قدومك قولها شعبك انتا سوحي أهيان قاركم إذا قضوبة دا وقدور كرون إيه ورارك عربسي نيوس عندين هنا ساحي بيال دا وديال قرر وديار قرويه وانتا كفافاسن واندي أنبقادنا دي بوينو وقدر مر كوري وحان إذا كعود سنة إنا سبسكرايب كادنو سارتان واتكم النغطان بهذا كوحران ورارك وربحنا دا موقال هذا سيدة جوكتاذ انو هالكا نغسو باهنو داود انو قفك اوغو ريايا لحوغها ورارك ناي مركان قدر اذي قبل شدا وقتها المعمل اذي قدر اسوبي كوسو كردي سي شركة دهوغان كوا شركة ده سعودالك قييغا اي بريا قلبيد سمت كان يعسوب اي لبدا كون يالباتانك شركة ده بريا قلبيد اي هريبك شعبك كودغان قييغو غبرتين سفر راحالي اذي خوفان اي سيدو كلي اما انا لغو كرسو يهي marka la kulanti haboon saaxiibyal daawud yaal sida hor dhac warkaad ku daawateen aynu ku bilaawno ciidamada amison ayaa saldhig waxaa looga sameynaya meel xuduud la ah Soomaaliland oo qiyaastii u jirta 60 kilometer ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyay amison ayaa la sheegay in saldhig looga sameynayo meel ka baxsan Soomaaliya oo ah gudaha dalka Ethiopia sida wargeyska baahiya xogaha qarsoodiga ah ee Indian Ocean u sheegay saldhiga toobarada ciidamada Amison ee xilligan ku yaala magaalada Muqdisho ayaa loo rarayaa magaalada jigjiga ee xarunta ismaha mulka Soomaalida Ethiopia warsidaha Indian Ocean oo wargeyska geeska Afrika soo xigtay ayaa waxa uu sheegay in dawladda Mareykanka ay shirkad fadhigeed u yahay dalka Mareykanka oo magaceedu u yahay BAE qandaraasku ku siisay in ay diyaariso adeega asaasiga ah ee saldhiga toobarada ah ee Amison oo looga dhisay magaalada jigjiga taasi oo ku taala meel 60 kilometer u jirta xuduudda Soomaaliland qandaraaska shirkadda BAE LCA ayaa ku kacay lacag cadadeeda lagu qiyaasay 13.6 milyan oo lacagta Mareykanka ah ciidamada Amison waxa ay magaalada Muqdisho xaruntooda guud ahayd ilaa sanadkii 2007 waxana dagaal ay kula jiraan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyagoo taageeraya ciidamada maxalliga ah ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamadan oo ka socda qaramada Afrika ee Amison ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaya tababarada ciidamada Soomaalida ilaa hadda ma cadda sababta loo qaatay go'aanka saldhigga ciidamada Amison ee Muqdisho loogu rarayo dalka Ethiopia taasi oo taageero siinaysa hay'adaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland ee la xiriira saldhiggan military ee laga hirgelinayo dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ee jigjiga oo qiyaastii 60 kilometer u jirta Soomaaliland dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay shidaalka Soomaaliya maareeyaha hay'adda batroolka Soomaaliya mudane Ibrahim Cali Xuseen oo bixinaya wareysigii ugu horeeyay ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay halka ay marayaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo saaro shidaalka Soomaaliya Ibrahim oo wareysi siiyay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in sanadka soo socda 2022 soo gabagabeenayaan bixinta qandaraasyada shidaalka Soomaaliya sidoo kale waxa uu tilmaamay in cudurka coronavirus uu saameyn ku yeeshay dadaalada socda isla markaana uu dib u dhigay wadahadaladii u dhaxeeyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadda Shell iyo sidoo kale Exxon Mobil
oo ka shaqeynaya arrimaha shidaalka hadii uu san jiri lahayn coronavirus waxaan isku raaci lahayn habka loo marayo kadibna waxaan heli lahayn heshiiska dhammaan ee sanadkan ayuu yiri maareeyaha waxa kale oo intaas uu ku daray in badan shirkadaha in ay leeyihiin xuquuq ah in ay iibsadeen xirmooyinka shidaalka ka hor inta aysan dhicin dawladdii militariga ahayd ee Soomaaliya waxa uu ugu dambeyntii hoosta uu ka xariiqay in dawladda Soomaaliya ay u yeerayso bixinta ruqsadda 15 blog oo horey ay u shaacisay iyadoo hadda ku soo koobtay ilaa 7 blog isagoo oo sababta ku sheegay caqabadaha dhinaca awoodda ee haatan haysata Soomaaliya si kastaba hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo haatan lagu gudajiro marxaladda adag ee kala guurka ah isla markaana ay horey u meel mariyeen arrimaha shidaalka in saxmin lagu sameeyo baarlamaanka Soomaaliya waxaa sa jirta in cabasho ay ka muujiyeen xubno ka mid ah mucaaradka dawladda iyo qaar ka mid ah aqoonyahannada Soomaaliyeed dhowaan ayay ahayd markii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ansixiyeen hay'adda batroolka oo dood badan ay ka dhalatay maadaama ay haatan wasiiradu yihiin si xayaal oo kaliya kadib markii ay codka kalsoonida kala noqdeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya gudoomiyaha aqalka sare ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in baaris degdeg ah uu ku sameeyo wax ka beddel lagu sameeyay sharci la horgeeyay baarlamaanka gudoonka golaha shacabka gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdillaahi oo soo saaray war saxaafadeed ayaa dalab xasaasi ah u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo Cabdixaashi ayaa madaxweynaha ka dalbaday in si degdeg ah uu baaris ugu sameeyo xeerka maaliyadda guud ee dalka uu dhowaan u gudbiyay golaha shacabka qoraal ka soo baxa xafiiska gudoomiye Cabdixaashi Cabdillaahi ayaa waxaa lagu sheegay in gudoonka golaha shacabka uu been abuur uu ku sameeyay habraaca dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalka isagoo oo sheegay in la sii marsiiyey xildhibaanada golaha aqalka sare si uu dib u eegis ugu sameeyo iyagu xeerka lama dhaqangelinayo inta laga saarayo habraaca dastuuriga ah sida waafaqsan qodobka 85-aad iyo qodobka 90-aad farqadiisa F ayaa lagu yiray dastuurka ku meel gaarka ah ayaa lagu qoray senator Cabdixaashi Cabdillaahi qoraalka ka soo baxay xafiiskiisa sidoo kale waxa uu qoraalka uu ku soo bandhigay gudoomiyaha aqalka sare shaxda muujinaysa wax ka beddelka lagu sameeyay xeerkaasi iyo kuwa meesha laga saaray si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli uu weli halkiisu u yaalo khilaafka u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka oo ka dhashay arrimaha doorashada 2022-ka dabeelle xoogan ayaa waxay ku dhufteen xeebaha maamulka Jubaland iyo doona jasiirada dhowr ah oo ku yaalla deegaanada maamulka Jubaland ay dabeellahaasi saameyn adag ay ku yeesheen waxaana lagu soo waramayaa in dabeellihii saacadii ugu dambeeyay ka kacay jasiiradaha ku yaalla gobollada Jubbooyinka ay ku geeriyoodeen 10 ruux kuwaas oo la xaqiijiyay geeridooda wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo sidoo kale qeyraadka badda ee maamulka Jubaland warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhowr jeer digniin ay ka soo saareen dabeelaha ku soo wajahan deegaanada maamulka Jubaland waxa uuna sheegay in dadka looga baahan yahay inay fiijignaadaan isla markaana iska ilaaliyaan goobaha xeebaha ka ag dhow ee halista ah ee saameyn kara in ay biyaha ku harqadaan dadka isticmaalaya inay ka kalluumeystaan xeebaha ku yaalla deegaanada maamulka Jubaland wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay aad ugu dadaalayaan sidii dadka ay halkaasi ku sugan ay uga samata bixin lahaayeen xaaladaha khatarta ah ay ku soo wajahan caadi ahaanba Soomaaliya mar haddii la gaaro bisha lixaad waa bad xira laakiin waxaan is leeyahay sanadkani waa sanad ka duwan sanadihii aan aqooni jirnay sababtaa waxaa sanadkan lagu soo kordhay ama masiibo min Allaahay waxaan waa wax Ilaahay wado in roobab iyo dabeylo aad u tiro badan wata oo aad qabow u jira roobkaasi iyo dabeylahaas aan anaga had ka waran arag waxaana sababeen roobabkaasi iyo dabeylahaasi socda oo anaga hore aan u aqoonin inay kala khasaarooyin aad u tiro badan gaar ahaan dowladda goboleedka Jubaland gaar ahaan gobolka Jubaland hoose marka waxaan leeyahay dabeylihii
ومدلا بدلا ده لسي صعدان خسارة بدنا وايد على الجيري يو هنتي بدنا هاي كلهم تبدا هدينا قط الدويو هدينا قط نقلب كل لو كل مثلا حتى الدنيا بعاش غالي وقار قدومي قار قارنا هذا الجوع عن بح بحلاين دبلها درتوا بدا كل واحد له قومية ضغطنا أو نورش يكون بدا سيد جديد هذا بدا كل حياله جبلة نورش هذا يكون في بدا دون تاسة خلف كاسي يبدا سيقلون كذي كنود مركب ومضى برضو بدل وحن سمينا وواحد جينا قص سمينا وبر رجنا سمنارا نقلنا لكن قف هذا جاجس أن هذا البدع كرتيد يقول لي هاي أنا ما لا بيلي سينس مركب تبعنا نفتي سهلة جاية أنا هنتي دو وطن الكلام يا مركا دي بدل باكلة عن دولة بوات جبلان جاران دول كجبلة هوسة دويلة مركي لا بعبر يا نمضى إنه كقاعد نفتح حد نوشي كتخسارها يبقى حد يمرها يكمل خسارة وبديه لكن مركا قصة قوة جيري دي لحد وصقال لا وين والله بيتون لكن دويها إلى حد بربري أما لو هاي أتصل بيتون دويو وقلب قوة بقتها gudahan warkiyad ka daawaneysan shabakada wararka arabsiin iyo saaxiibyal daawad yal way naga inta aad ku maasantiin daawashada warkan midkiisa xiga intii aan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.